السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ضمان وربهنتا مدح بنان الدولة دبر دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يشعب وين هذا رنتي أدبان وغفر حسنا هاي إن ما أنت قلها وكيلة ذو إن سحيين عد إن أغلبية أهل وان سحيين إن مسؤولية لسهم بناسين كرتاي و horaban anuu muddo 9 sano iyo imi dheeraadaba ee masuul dawladeed baan soo hagaagsamay guud laakiin waa markii kowaad ee golahaan hor imideen cod ee lay waasixiyay ee runtii waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo masuuliyadda ee igmaday iyo golaha wakiilada oo ii ansixiyay inaan masuuliyadda hanan karo waxaan balan qaaday inaan qaranka ugu adeego si cadaalad iyo xilkasnimo la insha Allah een guulna way idii rajaynayaa dhamaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.